دولانكا لقد واتشي موسى أولي هاي مركلان سود دولية أنا ما أبي أيو وما نتوخى أيو وحنسوي شيء جيا دوني ذا أردن يا صومالي أردن يا رير اس سيبا إن أنا ديارون هاي إن أنا دل كيا يا دت كيا دفاع عنه أو نفط يا مالك بوهرو الدون وينها وحندرين سين يا أو شيء جيا دولانكا موسى وصاهو مايو ايه لغا يابا مانتا يعني امدا كلا اوغاشان والواليان دولانكيس يعني امدا كلا اوغاشان والواليان دولانكيس وحنو شيغا يا عالمكا يا دولة الصوماليات با عواقب امدا كدالتا دولانكا موسى وصاوضو مسوليات دا وحقاضي ساقا اوكليا هادي شالي لغو بركعي degana de SSC oo kaliya waxaan ka digayaa in barakacaasi uu saameeyo deegaano kale oo maanta nabad u jooga dadkood eedeeda iyo dambigeeda iyo cawaaqibteedana waxa qaadi doona cida maanta nabad laga waayay ee duulanka soo wada dibaatadii laas aanood ka dhacday xajmigeeda iyo burburkii ina gaaray intuu leegihay iyo dhimashada iyo dhaawici waa ka dharagsanahay adduunkuna waa ka dharagsan yahay maanta dibaatadii ina gaadhay marnaba indigayaga may gelin in la ilaawo ama laga haro halkan waxaan idinku bishaareynayaa xaflad gaarna aan u qaban doonaa haddii ilaahay ka dhigo dhaqso nimankii dambiyada dagaalka ka geystay lascaanood kayskoodii waa la gudbiyey maxkamadda dambiyada dagaalka loo gudbiyey waana la aqbalay waa la sabmitgareeyey kayskoodii dambiyadii ay galeen oo qoran iyo magacyadii dambiilayaasha ahaa xafladan mid ka ballaaran baan ku shaacin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo cid kasta oo dambi gashay iyo dowrka ay ku lahaayeen dhibaatadii ummadan loo geystay waa qoran tahay waa lagu eedeeyay maxkamadda adduunkana way gaadhay oo waa la sabitgaray waa laga aqbalay waxa isu taagay hawsha oo qabtay qareenno iyo garyaqaano soomaaliyeed iyo kuwa reer SSC-ah oo qaarkoodna halkan inay la joogaan lascaanood qaarna caalamka ay ku filiqsan yihiin sidii uu sheegay garaad waxaa loo cuskaday dhibaabihii halkan ka dhacay dadka jooga yurub iyo north america ee heladoodii dhibaatada loo geystay baa ka mid ahaa waxyaabaha loo cuskaday kiisaskii dhacay cadeymahoodii inta ay leegyihiin iyo cadeymahoodiiba waa la gudbiyey inta hadhayna maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka xeer ilaalinteeda ku daba joogta oo baareysa oo urursan doonta ilaahay idankii kelmaddan hordhaca ah waxaan ugu bishaareynayaa dadkeenii dhibaatoobay oo intan ay ugu horeyso waxaanse qaban doonaa xaflad ballaaran oo sawiro oo laga muuqaal lagu muujin doona dhibaatadii dhacday intay leeg tahay kuwa dembiyada galay muuqaalkoodii iyo nin waliba waxa uu ku eedaysan yahay waxaan u mahadnaqayaa ururka qareennada SSC khaatumo oo halkana xafiis ku leh yurub iyo north americana xafiisa ku leh kuwaasaa ururiyey cadeymaha dembiyadii dagaalka la wadaagay saaxiibadood la wadaagay xafiisyadooda meel wanaagsanna way maraysaa arrinkaana lagu bishaaraystay ilaahay idankii waxaan hadalkayga kaga baxayaa haddii alla ka dhigo waxaa inoo ballana inaynu halganka halkiisii ka sii wadno oo aynaan u ogolaan cadowgii shalay dhibaatada inoo geystay
inuu helo fursad kale oo uu nagu dhibaateeyo oo dadkeena ku dhibaateeyo inaynaan u ogolaan baan oo balana inagu daalib maahin oo dooni mayno inaynu dadkooda iyo maatadooda dhibaateyno taa macnaheedu maaha inaynu xaqeena hoos uga degayno xaqeena hoos uga degmayno waa buura garaysanaynaa dheeraadkana waa iska ilaalinaa insha allahu tacaala ugu dambayn waxaan halkayga kaga baxayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa maanta uu farxad inoogu kulansiiyey inuu munaasabado kale oo isdaba jooga oo fara badan oo ka qurux badan oo ka farxad weyn ilaahay isugu keenkeeno mar kale waxaan u mahadnaqayaa hablihii ka soo shaqeeyey munaasabadan sharafta leh waxaan bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa kuwii dhiiggooda inoo huray xubnahoodii waaxyahooda inoo huray ee dhaawacmay ama naafoobay ama ku dhintay ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu baryaynaa inuu mid walba ugu bedelo dhibaatadii soo gaadhay wax ka wanaagsan iyaga iyo ehelkoodba intii dhibaatay ilaah u naxariisto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi